بسم الله الرحمن الرحيم كلنتي وعنا ونعكسن دعوذيال هلكم وعرب سيني سوحاد كسو دواتان قطب دو قدور كرون نيورال كان ديننا نوحاكم إذا مدحونا سومالي لان مدن موسى بيح عبدي وفديو قامين يؤو قاري دالك إثوبيا حلبان كترسن قلا عقلك سارة دالك أو كهدلي شرقيق دوليس دهوذا يو أريمه كقصي سومالي لان inta soo hayaayeen daawadeyaal qodobada ugu door karoon ee wararka arabsi news aan idinayno marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe kaadno saartaan oo aad ka mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararka warbixinada hadii jeer sida joogtada aynu halkan ugu soo baahino moogtahay macmiil adigada usub ay ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka waa shirkadaha socdaalka gayiga ee bariga galbeed sanadkan cusub ee 2020ka shirkadda Bariga Galbeed oo horeba shacabka ku dhagan geeyigooga barteen safar raaxo leh adeeg hufan iyo sidoo kale amaano lagu kalsoon yahay maxay sanad kale cusub ee 2020ka ku soo kordhisay hadaba wanaaha dalka Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ee wafdi ballaaran uu hoggaaminayo ayaa si ballaaran loogu soo dhaweeyay dalka Ethiopia waxaana wafdiga halkaasii ku soo dhaweeyay wasiir dowladaha arrimaha dibadda dalka Ethiopia waxaana qadar nasasho kadib ay ku qaateen qolka martida airport-ka kulan gaar ah waxaana u sii gudbeen halkii loogu talagalay martida uu hoggaaminayo madaxweynaha Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi sidoo kale waxa uu wafdiga halkaasii kaga biiray wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah professor Yasiin Haaji Maxamuud Xirsi oo ay u helinayaan mas'uuliyiinta safaaradda Soomaaliland ay ku leedahay dalka Ethiopia waxaana maanta la filayaa in halkaas madaxweynaha uu ku qaabilo mas'uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda dalka Ethiopia kulamada uu la yeelan doono madaxweynaha ayuu kaga arinsan doonaa arrimo dhowr ah oo isla markaana qusaya arrimaha dalka iyadoo maalintii shalay ahayd golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya la horgeeyay sharciga duulista hawada ee rayidka ayaa waxaa xildhibaanada golaha ay siyaabo kala duwan uga hadleen arrimahaasi Mustafa Qodax oo ka soo jeeda deegaanada Soomaaliland isla markaana baarlamaanka aqalka sare ku matala halka ayaa waxa uu sheegay sharciga golaha aqalka sare ee baarlamaanka uu horgeeyay wasiirka duulista hawada Soomaaliya aysan waxba ka quseynin arrimaha Soomaaliland waxa uu sheegay wasiirka in arrimahan ay xadgudub ay ku yihiin midnimada qarannimada shacabka Soomaaliland waxaan isdahay waxyaabaha ay soo jeediyeen sanatiradu inta badan isbeddel weyn wax materiyal ah oo isbeddel weyn sameynaya ma aha sidaa daraadeed inagoo hawsha wadna waa la ansixin karaa waa la boobsin karaa meel yar oo kale aanu kacay matalan waxana waxa weeyaan sharcigan waxana waa siyaasadda dalka guud ahaan xogaha oo yar kala duwan yihiin senator Muxiyadiin iyo senator Ayub oo senatorada reer Soomaaliland kasoo jeeda waxay labaduba wax dee halkaa qoseeyay runtii ka hadleen waa arrin aad u muhiim ah anuu laakiin waxaan saahay waa markay shuruucda ay imaanka inuu ansixin noqoto iyo arrinta Soomaaliland waa sabareed aad buu kala duwan yihiin siyaasad ahaan dalku dib u heshiisiinna uu baahan yahay keyska Soomaaliland aanu marar badan waan ka hadlo sharci aynu ansixinayno oo qoro kuma xidnaba in lagaga hadlee keyska Soomaaliland iyo Soomaaliya in si toos ah looga wada hadlo halka siyaasad weyn baa dee ayaa ku jirtee sharciyada inuu ansixinay oo dhami looma eega halkaa shuruuc badan baan la ansixiyay marka waxaan staa isma qosayaan dastuurka aynu imika ku meel gaarka inuu haysanay imika gabagabada ku dhowee markii horena la soo lagu shaqeyn jiray imikana lagu shaqeyn doono Soomaaliland wax kuma leh sidaa daraadeed inaynu dalka dee siyaasiyiin baynu nahay siyaasadda Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo sidii dalkan la isugu soo celin lahaa the way forward inaynu ka wada shaqeyno waa hawl ino wada taala laakiin haddaynu dee sharci yar oo markay taagan tahay oo kala matalan keyska soo barbar dhigno anigu waxaan isdahay xuquuqdii dadkaas reer Soomaaliland laftoodaynu ayaynu meel kaga dhacayna baan isdahay tabashada Soomaaliland iyo Soomaaliya iyo waxaynu ku kala maqanahay waa wax intan aad iyo aad uga weyn taasi waxay inooga baahan tahay
سياسيين تينا دي أنت أهمسن إني من نمذو كوانا تسن تايك لقوع أنت أنا أهمسن سياسة أنت نكبر لارن أو إنكلوسيفة أو لقوة دي شروع أي الحنتي نوغب بحنا دونتا مركا إتماع ده شرعي ده شرعية هراي ما نسحني بو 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 لامد غرية مثلا مثلا است مثلا ما كريتسيس ما هو كنت يا مال بينو صحنا لكن ده أنا وياك وحن هو أركوين سياسة الصومالية أنا الصومالية أنا وحن هو أركاين أي إن لا إن لا يسكتوا تاجر شرعي دولستا إن أنا وقبل أنا ثان أركاين هيجا وين تاسون وح بضم بيو بهانتاي إسطنبول وحياة كل هالشيئين يه هالشيء سكيد ولد يا حسن شقي الصومالي أنا صار نحمري أردن وحن مسنا هاي محددين ونقول هرنا وقشة كسنة سناتورة هذا ما أتم إن يبايع لي تكلم سيد ولد الحكومة دني مكان الصومالي هو جامسة هالشيء سيدا صار نوع كتو مطاي مر كائن إنه هل ميلة استلته استلته جناح حوم مطرسه شرع جانا كصور رينا كان وحوي يوم كوي هرينا سحنا بقول لمدي هاي طلك أنت وده شقيني سيمك وده شوكتو شقيني يا إنه هل كان يمشونا إن كيس قال له بيجي نونو قصين بقى يعني لو جامسنا هاي شرع جان قدومي هاي لانسحيو oo waqtina ayna dabana ayna galinin switching-ka iyo isbeddelada iyo waxyaabaha lagu sameeyay inay aad u yarihiin ama minor yihiin baan aaminsanahay hal meel mari aad iyo aad aysna hadlay oo sharciigan arimaha la xiriira ka hadlay senator ayub isna deegaan ahaan ka soo jeeda deegaanada Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in lacagaha horumarinta garoonada diyaaradaha Soomaaliland in ay hesho xuquuqdeeda awalna garoonka loo dhisay maadaama ay dad badani ay ku garoon la yihiin arimahaasi waxa uu sheegay in lacagaha lagu hormarinayo garoomada xaqeeda laga siiyo Soomaaliland maadaama la soo wareegteen hawadii oo ay ka weyn ku soo wareejisay lacag waxa jirtay canshuurta hawada diyaaradaha cirka mara ay hor u qaadi jirtay hay'adaas marka mudane wasiir lacagtaasna taasna waa lacag umada Soomaalida dhan ka dhaxeysa siyaasad idin dagsan miya jirta oo ay ku gaarsiinaysan lacagtaas miisaaniyada qaabkii u galeeyso iyo deegaanada kale ee Soomaaliyeed meel kasta ha noqoto inay gaarto sababtoo ah anaga meeshan maalin kasta waxaan ku ansixinaa sharciyo fara badan oo mudan gudoomiye ay ku jirtay sharciga isgaarsiinta oo liisankiisa hadda lacagaha ay shirkadaha laga qaaday ay kor u dhaafayaan 2 milyan iyo bar dollar lacagaha shirkadaha laga qaaday isgaarsiinta waxa ku jiro shirkado Soomaaliland ka diwaan gashan ama xarumooda Soomaaliland yihiin ay ku jirto Telecom iyo Somtel marka lacagii in general wadanka la qaaday dadkii deegaanadii aan matelaynay Soomaaliland ha noqoto ama gobolkan senatorka uu ahaa noqotay awdal haddaysan ku laabaneyn mudan gudoomiye maalin kasta sharciyada inaan meeshan ku ansixino oo cadaalad loo helin waa wax laga fiican yahay mid garoomada laga hadlay garoomo waxa jira gobolada qaar ay 2 iyo 3 garoon ku yaalaan ani gobolkan senatorka uu ahay waa awdal waa gobol 300 km ku dhow ku fadhiya waa gobol 1 milyan oo qof dad ku dhow ay ku nool yihiin aan wax garoon lahayn Soomaaliland oo kale waxa ka holgala hal garoon oo kaliya haa oo Hargeysa ku yaala berbere waxdu wuxuu u badan yahay waa garoon si khaas u shaqeeyo garoon ma aha caad u shaqeeya marka gudoomiye waxaan rabnaa lacagaha horumarinta garoomada ay ku jirto midan ay ka way bixineyso in deegaanadaas ay gaaraan oo wasiirada wasaaradaha sharciyadana oo aan saxineyno policy ay ku jirto in Soomaaliland ay hesho xuquuqda ay ku leedahay sharciga petrolka aan saxinay shirkadaha petrolka liisanka la siinayo lacag baa laga qaadaya lacagtaas maxay ku leeyihiin oo xuquuq ah midna gudoomiye dadka xuquuqda ka maqan waa in la weydiiya cida ay ku maqan yihiin anaga meeshan waxaan ku fadhinaa 12 sano tar 4 sano shaqeynaynay maalin kasta sharciyan aan saxinaa 3 sano shaqeynaynay sanad 4 aad noo bilaabatay maalin kasta sharciyan aan saxinaa maalin kasta lacag la meel mariya maalin kasta deeqa imaado anaga meeshan marti kuma nihin xuquuqda dadka aan matalno midna gudoomiye waa in ay helaan dadkaas haddii kala waxa meeshaan u fadhino waxay tahay waa bilaash ee dad iska soo xadiray oo marti ku ah dadkan deegaankan iyo golahan midna gudoomiye wasiirka waxaan rabaa si khaas ah inaan ugu soo jeediyo
قبل كأودل قرن ملهم وأنا قبل أدوين إن السجارة في رصيد دبوها بنتا يهرمرين تقرن السمالن وقيب كه قرن لاسم يا قبل كسؤال وما تسمع مذحوني هري دولتي كم الجار كهيد شيخ شريف شيخ أحمد أهنا قدومي هم ضش حزبية قرن أو مدوم علم أهدل كه كجمع قنا سفر لنا عدل كه دب ديسا أيه دب وجو صلابت مجال ذا عاصمة ده مقدشو garoonka diyaaradaha aadan abdullahi usmaan aadan cadu waxa ku soo dhaweeyay xalibaana ka tirsan labada gole ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya xisbiga himilo qaran madax ka socotay iyo xubno kale oo matalaya madasha xisbiyada qaran oo ay ku mideysan yihiin lix xisbi siyaasadeed oo dalka ka dhisan qaar ka mid ah xalibaanada dawladda federaalka ah ee Soomaaliya ee labada gole ee matalayay axsaabta siyaasadeed ee dalka ka dhisan ayaa warbaahinta mar ay la hadleen waxa ay si kooban u soo dhaweeyeen madaxweynihii hore ee dawladdii ku meel gaarka ahayd Sheikh Shariif Sheikh Ahmed inuu dalka dib ugu soo laabto soo dhaweeyay dhamaan ka soo qayb galayaasha wa talaamintiina waa idin soo dhaweeyayna runtii alxamdulillaah ilaah baa mahadle nabad isku kaana keenay dadkan waxay diyaar u ahaayeen saaki oo dhan imaatankaaga ilaa xalay loo soo sheegay dadka diyaar ku ahaayeen soo dhaweynta aan baa lagu mashquul sanaa alxamdulillaah wax dhabaatay oo gidaalkaaga ma jiraan dhammaan dadkii aad meesha maartay howlaha waa fiican yihiin ragga madasha ka jooga iyo xisbiyada qaarna maaragtay dadaa ka jooga madasheena dadkii ku koobnaa marka hadda warbadan kuguma fogeynayno soo noobeynta umbaan hadda ku reebo in ku akeysanayna odayaasha madasha iyo maxaan ku raadaa mas-uuliyiinta madasha oo maxaan ku raadaa gudoomiyaha uu nagala joogo gudoomiyaha Ismaan oo gudoomiyaha kulan kana mid ah hoggaanka sare ee madasha kamid aha aad iyo aad u mahadsan tihiin insha Allahu ta'ala waxaan u maleynayaa waa wareysi iyo xisb wareysiga iyo xaaladuhu iyo dhamaan madaxweynaha wuxuu yimid insha Allahu ta'ala diba kulli isaga wareysan doona insha madaxweynihii hore ee dawladdii ku meel gaarka ahayd ahna gudoomiyaha madasha xisbiyada qaran Sheikh Shariif Sheikh Ahmed oo warbaahinta la hadlay ayaa ka hadlay xaaladda guud ee dalka waxa uuna u mahadceliyay xubnaha ka tirsan labada gole ee dawladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay soo dhaweyntiisa bismillaah alxamdulillaah wasalaatu wasalaamu ala rasuulillaah baad wa salaama salaanta salaamka salaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuhu dhamaan gudoomiye Sheikh Aadan gudoomiye Usmaan xukayaha iyo gudoomiye xigaanada xubnaha labada gole odayaasha madasha qaran iyo akhyaarta kale oo mataqaana soo dhaweynta ka qayb qaadatay aad u mahadsan tihiin aad aan ugu mahadcelinayaa soo dhaweynta iyo waqtiga qaaliga ah oo bixiseen waa garan karaa xilliga adag iyo waqtiga dheer oo meesha aad joogteen waa idinkaga mahadcelinayaa runtii dulqaadkaas iyo dadaalkaas kulli tala badan aan insha Allah yeelan doonaa waa mas-uuliyadna wada saaran in qarankan loo helo aragti siyaasadeed oo midaysa dadka iyo dalka in loo helo ka bixisa duruufta adag waana mas-uuliyad maanta anaga na saaran shalay iyo macnaha waxaan ka wadaa waqtigii naga horreeyay anaga dadka naga horreeyay saareen maanta anaga na saaranta marka inaan duubka isku xirno oo mas-uuliyaddaas Ilaahay na saaray ummadeena u qaadno oo sida ugu wanaagsan oo loo xalli karo mushaakilkaas loo waajaho waa mid aan isugu imaanayno isaga soo war doonayno oo waqtigeena aan u gelinayno hawlaheena khaaska ah u soo deynay umurta caamka ah oo laga shaqeeyayna runtii Ilaahay agtiisana waa ku weyn tahay waan ummaduhu waxay ku dhismaan ummad aan ku mashquulsanayn danta caamka oo kaliya ku mashquulsan danteeda khaaska meel ma gaarto dalkan waxa meesha hadda uu jooga gaarsiiyana danaha khaaska waa danaha khaaska marka inay laga gudbo oo danta caamka loo gudbo markaas danta khaaska ay imaaneysa qof walba Soomaaliyana waxaa sharaf u ah inuu harsado waagaag saaxiibyal daawud yal warkaad ka daawanaysaa rafshii news waa inagay taa ku maasantiin daawashada warkan midkiisa xigantoona dib u kulmi doona xanaa kaga tagana sida ay nabadgelyo